iyadoo dhammaan dunida islaamka saaka laga tugo salaada ciidul axda ayaa waxaa magaalada buuhooda laga oogay salaada ciidul axda. Salaada ciidul axda ayaa waxaa lagu kartay laba goobood oo kala ah koronka weyn ee magaalada buuhooda iyo masaajidka rawda ee magaalada buuhooda. Dhammaan dad weynaha ku dhaqan magaalada buuhooda ayaa halka waxaa ku kartay salaada ciidul axda. Dhammaan shacab weynaha magaalada buuhooda ayaa halka ku tugan laba raqacado ee salaada ixda. Bulshada ku tugatay salaada ixda koronka magaalada buuhooda ayaa waxaa ka mid ah masuuliyiinta Puntland oo ugu horreeya guddoomiyaha gobolka Cayna Cabdifataax Ciise Maxamed. Ugu dambeynta ayaa halka waxaa dadku isugu hambalyeeyay farxadda ciida. Guddoomiyaha gobolka Cayna Cabdifataax Ciise Rawal ayaa halka wuxuu hambalyeeyay iyo duco u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah culimada iyo dhalinyarada magaalada Buuhoodla ayaa halka hambalyeeyay iyo duco waxay ugu diray dhammaan ummadda Islaamka meel kasta ay ku tukatay. Maanta waa maalin weyn, waa maalin ciida. Ummadda Islaamka meel walba joogta waxaan leeyahay hambalyeey kulli caam waa intu bikhayr, ciid wanaagsan shacabka Soomaaliyeed, kuwa Puntland, shacabka gobolka Cayna, gaar ahaan reer Buuhoodla. Ciidan ciideeda Ilaahay bashbashuriyo barwaaqaha inagu gaarsiiyo meel walba joogtaan. Waxaan halka salaamayaa oo aan ciidul caafiya u diriyaa madaxweynaha dowladda Puntland, madaxweyne kuxigeenka iyo dhammaan goboleyaasha dowladda Puntland. Ciid mubaarak, waxaan leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay bashbashuriyo barwaaqaha inagu gaarsiiyo. Ummadda Islaamka ah Buuhoodla iyo gobolka Cayna waxaan rajeynayaa barwaaqo iyo bashbash. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu abaaraha naga soo jabiyo isaga caadi leh. Ilaahay waxaan ka baryaynaa abaaraha naga soo jabiyo shacabka Soomaaliyeed, Puntland iyo gobolka Cayna waxaan leenahay ciid mubaarak dhammaantiin. Ilaahay inoo dambi dhaafo. Ilaah ha u yaada ninta aynu ka soo jeednay ehelkeennii iyo qaraabadeennii iyo dadkeennii iyo meeshaynu ka nimid ba wixii Islaam ee ashahaatay ummaddii Nebi Maxamed ah. Waxaan Rabbi u shiriig yeelin ba Allaha u naxariisto, Allaha caafiyo, wixii bukana Allaha inuu caafiyo. Fagaaraha weyn ee salaada lagu tukada ama musallaha weyn ee magaalada Buuhoodle oo runtii maanta si aad iyo aad looga ciiday ciidan weyn ee ciidul udxiya, waa maalmo waxa weeye aad iyo aad u weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay ummadda Islaamka ah in naarta laga xoreeyay, inay ajar badan tabcadaan, inay waxa weeye cibaado badan sameeyaan. Inta xajka ka hadhay, inay xajkiibay ummadda Islaamka aaday, Ilaahay ha ka aqbalo, nabadna ha inoogu soo celiyo. Waxaanu tahniyadda u diraynaa ummadda Islaamka meelay joogtaba, gaar ahaan ummadweynta Soomaaliyeed, daafaha adduunka meel alla meelay ka joogta. Waxaan leenahay acmaasha marka koowaad Ilaahayna waafajiyo, marka labaadna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga aqbalo. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال وكل عام وأنتم بألف خير سجارة هربوها لأمان ترنتي muuqaal iyo mandhar aad u fiican uu ka muuqdo. Kullu caam waantu bilkhayr. Waxaan halkan hambalyo iyo tahniyad ciida ugu dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda gobolka Cayn. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam waantu bilkhayr. Hambalyo ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay kullu caam waantu bilkhayr. Taqabbal allahu minna wa minkum saalix al-acmaal. Waxaan halkan uga dirayaa hambalyo faamiliga aan ka soo jeedo ee reer Xuseen Aadan iyo faamiliga hooyaday ka soo jeedo Xuseen Xaaj Cali ayaa waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciidahan ciidahooda iyo kuwii ka dambeeyaba Ilaahay caafimaad ha inagu gaarsiiyo. Waa maalin weyn, waa yowm alxaj alakbar. Waa u tahniyadeynanaa maanta dadka muslimiinta meel ay joogaanba. Taqabbal allahu minna wa minkum saalix al-acmaal wa kullu caam wa antum bikhayr. ciidukum ciid saciid insha allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa ciida ciideeda inuu nagu gaarsiiyo nabadgelyo iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo diin iyo shareeco intaaba ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna waafajiyo. Islaamka waxaan leenahay kullu caam waantum bikhayr. Waxaanu joognaa garoonkii Buuhoodle oo maanta lagaga ciiday si weyn. Gobolka Buuhoodle oo ah gobollada ugu waaweyn dalka ayaanu maanta suwacan uga ciidnay. Waxaan leenahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Buuhoodle iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto iyo ummadda Islaamkaba, kullu caam waantum bikhayr. Ciid mubaarak, ciidul adxa mubaarak. Dhammaan muslimiinta ku nool dunida daafeeda, waxaan ka muuqdaa magaalada Buuhoodle bartan taagan oo garoonka weyno ciid mubaarak banaa dhammaan. Kullu caam waantum bikhayr. Taqabbal allahu minna wa minkum saalix al-acmaal. Magacaygu Cabdisaaq Maxamuud Maxamed. Waxaan salaamayaa awalan hooyaday, aabahay, qaraabadayda, ehelka, asxaabteyda, macalimiinteyda, saaxiibaday, sidoo kale islaamka meel jooga waan salaamayaa. Ciid mubaarak. Si fiican baan weynay magaalada Buuhoodle ka garoonka weyna waxaa taagnahay maasha allah meel kasto ay ku sugan tahay adduunka iyo dalka daafiisa. Maanta maalin ciida weeye, maalin farxadeed, waa maalin wanaagsan, waa maalin yowmatul khayr, waa maalin ummadda isku aragtay garoonka Buuhoodle. Taqabbal allahu minna wa minkum saalix al-acmaal
waxaan halkan garoonka ciidda ee buuhoodle uga dirnaa tahniyad dhammaan shacuubta muslimiinta ah si gaar ah shacabweynaha Soomaaliyeed waxaan leenahay acmaashaan soo samaynay ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga aqbalo daafaha caalamka iyo meel kasta oo joogtaanba ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa kuwii acmaashii xujaajta iyo kayrulxaajkaba in ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga aqbalo waxaan leenahay ciid mubaarak ciid mubaarak baan najee maxamuud salaad telefishka caalamiga c b a magaalada buuhoodle